ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibyal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay shirka madaxda dawladda federaalka iyo shanta maamul goboleed ee ugu socda magaalada Muqdisho iyo mar kale oo maanta loo ballansan yahay shirkaasi. Xog iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi aan idinkaga haynaa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Beesha caalamka oo fariin cusub ka soo saartay shirka teendhada Afisyoni, digniin iyo hanjabaadna isugu dartay madaxda shirsan, iyadoo xarig iyo ganaax iyo cunuqabateenna ugu goodisay shakhsiyaadka is-hortaaga in doorasho ay ka dhacda dalka Soomaaliya. Qiimaha hubka la kala siiso magaalada Muqdisho oo sare u kac ku yimid xilli xaalad adag markaasi ay marayso siyaasadda Soomaaliya, iyo sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho ku shiraysay beele ka soo horjeeda Axmed Madoobe doonaysana in maamul goboleed cusub ay ka sameyso qeyb ka mid ah jubbadaha dhexe. iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha dibadda oo aan ku eegayna afgembi cusub oo ka dhana madaxweyne Erdogan oo la qorsheeyay haddaba yaa qorsheeyay afgembigaasi sideese Erdogan uga jawaabay. Xog iyo macluumaad arrimahaasi aan idinkaga haynaa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsanna. Aynu ku horeyna magaalada Muqdisho maanta oo Arbaco ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 7/4 sanadda 2021, waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeya ee ka socda xarunta Afisyoni, halkaas oo si weyn ammaankeeda ay u ilaalinayaan ciidamada Amison. Shirkan oo sabtidii Axadii soo socday oo Isniintii la baajiyay iyo weliba Talaadadii ayaa maanta oo Arbaca dib loo bilaabaya, waxaana ka qaybgalaya madaxda maamul goboleedyada shanta ah ee 3 taabacsan dowladda federaalka iyo 2 dowladda ka horjeeda iyo weliba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka oo shirkaasi shir guddoominaya. Beesha caalamka ayaa digniin u dirtay madaxda, isla markaana waxa ay markaasi ku buuriyeen in wadaxaajoodkaasi laga soo saaro warmurtiyeeda shacabka Soomaaliyeed ay ku farxaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qorqor oo shalay uu shirkaasi u baaqday ayaa gelinkii dambe ee shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Arrimaha shirkaas ayaynu ku guda jirnaa. Beesha caalamkana waxa ay fariin cusub ka soo saartay shirka teendhada Afisyoni ka socda, halkaasina maanta ka furmaya. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa ka codsaday hogaamiyaasha Soomaalida inay markaasi heshiis gaaraan xilli mar kale shalay uu baaqday shirka Afisyoni arrimaha doorashooyinka looga hadlayo, iyadoo ay Soomaaliya u diyaargaroobeen inay dhowaan markaasi bisha barakeysan ee Ramadaan ay soo gasho. Beesha caalamku waxay muujinaysaa rajo ah in mabaadiida aasaasiga ee milicsiga, dulqaadka, iscafinta iyo dib u heshiisiinta ay u horseedi doonaan guul shir madaxeedka oo ay yeeshaan hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Qoraalka beesha caalamka ayaa sidoo kale ku baaqay in la ogolaado hirgelinta geedi socodka doorashada ee 17 Sebtembar heshiiskii la gaaray. Saaxiibada beesha caalamka waxay boorinayaan in wadahadal ay markaasi hormuud ka tahay Soomaaliya, isla markaana ay Soomaali leedahay oo horseed u noqon doona xalinta dhammaan arrimaha taagan, iyo in la ogolaado hirgelinta geedi socodka doorashooyinka ee 17 Sebtembar. Heshiiska noocan oo kale ah oo astaan u ah midnimada iyo damqashada iyo daryeelka dadka kale, wuxuuna muujinayaa hoggaan iyo daneen ummadda Soomaaliyeed, isla markaana wuxuu noqon doonaa hadiyad bisha Ramadaan u gaar ah dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida ka boorisay inay fursadani u adeegsadaan inay ku xaliyaan khilaafaadkoodu ay markaasi sameeyaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah ee lagu kalsoonaan karo waqtigeeda, iyo si nabad ay ku qabsoomi karto iyadoo aan dib u dhac dambe ku iman, si markaasi loogu ogolaado Soomaaliya inay hore u socoto. Shirka muddada ama dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ee Afisyoni ayaa mar kale markaasi shalay hakad galay, iyadoo oo la sheegay in dib u furmi doono maanta oo Arbaca ah. Dib u dhigisa dib u bilaabashada shirka ayaa loo sababeeyey maqnaashaha madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qorqor. Qorqor ayaa shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib 4:15 oo uu joogay magaalada Muqdisho iyo Istanbul. Dastuurka Galmudug ayaa dhigaya in madaxweynaha maamulka uusan 4:15 xiriir ka badan ka maqnaa karin deegaanada uu ka arrimiyo. Shirka
ee looga hadlaya ajendaha shirka doorashada ayaa axaddii muddo hal maalin ah hakadla geliyey kadib markii maalintii labaad ee uu dhacay uu soo dhammaaday iyada oo aan wax heshiisa laga gaarin dhammaan qodobadii la isku hayay ee ku aadanaya ajendaha shirka, waxaana qorshu ahaa in dib loo bilaabo shalay. Qoraalkan ayaa waxaa si wadajir ah u soo saaray xubnaha beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay xarunta xalana oo markaasi si weyn ay u ilaaliyaan ciidamada ee dowladda federaalka iyo weliba kuwa Amison ee ku sugan Soomaaliya. Dhinaca kalena markan waxaynu eegaynaa qiimaha hubka la kala siisto suuqyada magaalada Muqdisho ayaa sare kacu ku yimid xilli xaaladda Soomaaliya ay meel xasaasi ay marayso, iyadoo siyaasiyiinta qaarkood la sheegayo inay hub fara badan ay gateen maadaama cabsi weyn laga qabo in markaasi siyaasadda isdiidan ay isku bedesho dagaal. Waxaa bilihii u dambeeyey la dareemaya sare u kac ka ballaadhan oo ku yimid qiimaha magaalada Muqdisho la kala siisto hubka noocyadiisa kala duwan xilli ay xaaladda dalka ay kasii darayso. Hubka uu sare u kac uu ku yimid ayaa waxaa ka mid ah qoriga dhishiikaha, qoriga BKM RBG ama zabanka loo yaqaanay qoriga AK-47, waxaana dhammaantood hadda lagu qiimeeyaa marka lagu iibiya suuqyada laba jibaarkeeda sida ay ogaatay warbaahinta. Suuqyada hubka ee loo yaqaana cirjoogte ayaa waxaa labadii bilood ee u dambeysay saa'id loogu kala iibsanayo hubka noocyadiisa kala duwan tan iyo markii uu sii xoogaysay khilaafka doorashada. Sidoo kale sare u kaca hubka ayaa loo sababeynaya xaaladda ka jirta gobolka Gedo oo ay dowladda federaalka muddooyinkii dambe u daabulaysay hub kala duwan. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in dhinacyada u badan ee iibsaday hubka ay ka mid ahaayeen musharaxiinta mucaaradka oo iyagu aada isku hubeeyey kadib weeraradii kala duwanaa ee dowladda waqtigeeda uu dhammaaday ku qaadatay 19-kii February iyo iska hor imaadyadii u dambeeyey. Xiisadda u dhexeysa madaxda u sareysa iska hor imaadka ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi dowladda waqtigeeda uu dhammaaday iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay kasii dartay markii magaalada Muqdisho ka dhaceen shaqaaqay isku dhacyo u dhexeeyey oo geysay dhimasho iyo dhaawac. Halkan ayaa waxaan idinkugu soo gudbinaynaa qiimaha markii hore iyo iminka lagu kala iibsado hubkaasi. Qoriga dhashiikaha loo yaqaano $20,000 Mareykanka halka markii hore la iibin jiray $15,000 Mareykanka. Sidoo kale qoriga BKM-ka ayaa hadda maraya $16,000 ah halka markii hore uu ahaa $12,000. Qoriga RBJ ama 7-ka $30,000 halka markii horena markaasi lagu kala iibsanayay $5,000 Mareykanka. AK-47 $1,800 ayaa markii hore la kala iibsanayay halka markii hore markaasi ama uu ahaa aan halka sidii kugu celiyay AK-47-ka ayaa hadda waxaa la iibiyaa $1,800 halka markii hore uu ahaa $1,100. Sidoo kale bastoolada ayaa $2,200 hadda la iibinaya halka markii horena $1,500 la iibinayay. Qaybaha dambe ee wararkayna aynu soo gaarnay markan waxaynu eegaynaa qoraal lagu baahiyay bogga markaasi wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa lagu markaasi looga warbixiyey kulan wasiirka arrimaha gudaha ee General Muqtar Xuseen Afrax uu Muqdisho kula yeeshay odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Jubbaland kuwaasoo cabasho ka ah maamulka sida lagu sharxay qoraalkani. Sidoo kale odayaashan ayaa waxaa la sheegay inay diiday yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Odayaal dhaqameedyada beelaha dega Jubbaland ayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulkaasi u gudbiyey wasiirka wasaaradda cabashooyin ku aadan sida ay ku dhammaatay ama markaasi ku dhisantay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkan in odayaasha iyo siyaasiyiinta la kulmay ay caddeeyeen inay ka qanacsaneen maamulka hadda ka jira Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Madoobe iyagoo dalbaday in Jubbaland laga dhiso maamul la wada leeyahay. Waxay caddeeyeen inaysan ku qanacsaneen guud ahaan maamulka Jubbaland islamarkaana ay danaynayaan maamul lagu dhiso wada ogol dhammaantood qaadi kara nabadgelyadooda iyo isku haynta wadajirkooda iyo horumarkooda shacabka ku dhaqan maamulka Jubbaland ayaa lagu yiri qoraalka ay baahisay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya General Muqtar ayaa sida lagu sheegay qoraalka odayaasha beelaha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland ka dhagaysay cabashada ay ku wajahayaan maamulka markaasi Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Maamulka hadda ka arrimaha Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweynaha Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe
ayaa lahayn macaamil wanaagsan, waxaana markaasi ka dhex jira qilaaf salka ku haya doorashadii u dambeysay ee markii saddexaad uu ku soo baxay Axmed Madoobe. Dowladda uu hoggaamiyo madaxweyne farmaajo oo si adag uga hortimid dib u doorashadii Axmed Madoobe ayaa mar kale dib u ogolaatay in si ku meel gaarnimo ah uu Axmed Madoobe ku sii xukumo Jubbaland ilaa bisha Agoosto ee sanadkan oo markaasi haatan ay ka harsan tahay 4 bilood oo keliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka aan iraahda madaxweynaha dowladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa Isniintii ku eedeeyay 10 talyaal hore oo ciidamada badda ah inay isku dayeen afgambi siyaasadeed ayaga oo weerarada qorsheysan uu ku dhisay marinbiyood isku xira badda Madow iyo waliba Mediterranean-ka. Booliska ayaa xiray 10 talyo oo ciidamada badda ah, kuna amray 4 kale inay isu soo dhiibaan kadib markii ay daabaceen warqad furan oo ay ku dhaleeceenayaan dhismaha Kanal Istanbul. Taariikhda Turkiga ee kadib Cusmaaniyiinta ayaa waxaa la degay afgambiye ay sameeyeen militariga oo isku arka inay yihiin kuwa ugu dambeeya ee damaanad qaadi kara nidaamka cimmaaniyadda ee dalkaasi muslimka ah. Madaxweyne Erdogan ayaa waxaa ka caraysiiyey warqadda ay dhammaan todobaadkii daabaceen 104 admiral oo hore ugu tirsanaa ciidamada badda, kuwaas oo ku buuriyay inuu u hoggaansamo xeerka Montreux-ka Convention ee 1936. Xeerkan ayaa diidaya in aagga militariga laga dhigo badda Black Sea, wuxuuna dejinayaa sharciyo adag oo maamula maraakiib ku safraysa marinada markaasi Morpheus iyo weliba Dardanelles. Hase yeeshee, qorshaha Erdogan uu ku dhisayo marin cusub oo 45 kilomitir oo maraakiibta ay maraan kuna yeela galbeedka Morpheus ayaa furaya su'aal ku saabsan haddii xeerka Morpheus Convention lagu dabiqi doono kanaalka cusub. Taliyaasha warqadda qore ayaa sheegay in xeerka 1936-kii uu sida ugu wanaagsan u ilaalinayo danta dalka Turkiga. Erdogan ayaa Isniintii sheegay in waajibka admiraalada howlgabka oo 404 ka mid ah ay isku diyimaadeen aysan ahayn inay daabacaan qaraar tusmaynaya afgambi siyaasadeed. Dacwada ogaha sare ee Ankara ayaa la taliyaasha hore ku eedeeyay adeegsiga awood iyo rabshado si ay meesha uga saaraan kala dambeynta dastuuriga. Eedeynta ayaa hore loogu adeegsaday saraakiisha la xiray kadib isku daygii afgambi ee dhicisoobay bishii July sanadkii 2016. Guud ahaan, daawadayaal warkii aad kala socoteen channel-kan waa naga intaa.